అచ్చు అచ్చు విద్య వరకు ఇలా వదిలిడి subax walba wuxuu soo jarmaadaa si uu buuxiyo googa waddadani, taas uu ku kafiyo noloshiisa iyo qoyskiisa. Aadankacan oo ah nin naafa, waa abaa hal wiil, wuxuu muddo ku sima 7 sano buuxiya waddada inta u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Halleeya. Ugu horreyntii aadan wuxuu iga cudurtay inuu hadalka si caadi uga soo baxayn, taasina caqabad ku tahay inuu faahfaahiyo dhibaatooyinka iyo waayaha ku xeeran noloshiisa. Ku dhawaad muddo gaadhay 7 sano, arar kasta waxaa u soo kalahaa uu hirta soo jarmaadaa si uu waddadan u buuxiyo, taasi oo qayb ka noqotay nolol maalmeedkiisa saxda, isla markaasina noloshiisa gashay. Waxaa ku kalifay caqabad adag oo noloshiisa soo wajahay. Aadan waxaana dhex martay sheekadani. Marka waxaa buuxiyay erkaan baabuurta iyo utala salaxya. adigu jeedid weyn ku dhalisay inaad waddada buuxiso, maxaa ahayd? Inkastoo qadarta bayay lama huraan, haddana wuxuu tabayaa kaalin uu mudnaa inuu abaalmarin ku helo, maadaama si uu iskii u dayactiro waddadani uu gaadiidka dhibaatada badani kala kulmo. subax kasta oo shaqadan igu soo jarmaado waxay lahayd waayo cusub. Aadan waxaan weydiiyey wuxuu ugu la yaabka badnaa loo kulmay muddo 7 sano ee waddadan uga shaqeynayay. Bal waxyaabihii kugu yaabka badnaa intaad waddadan ka shaqeynaysay, bal nala wadaag. marka laga yimaado madaxweyne Siinaya sheegtay in 400 dollar ku dhiibay badhanka dowladda, wax kaalma mi ka soo gaadhay? Wax kaalma may ku qaaday ugu dambeyntii waxaan weydiiyey wuxuu ka codsanayay mas-uuliyiinta dowladda ee warkiisa gaari doono. Muse Cabdi Xamse Talxa, telefishinka madaxa banaan ee Star, magaalada Hargeysa.